مناسبات دان او اهيد ميس هير سر لو سو اغاسمين لغونا دافور اي حفيز كما تلاد ددوينها اي كرسيقا قولاح الشعب كا وكما تلوح الليبان قوليد بيحي عبدي او كم داح الليبان ندا قولاح الشعب كا بارلمان كا سوماليا مدشا دافور كا حفيز كما تلاد ددوينها اي حليبان قوليد بيحي عبدي ايا وحا قبجو كا اها قدومي كحيجين كالباد اي اقل قوهو صح الليبان عبد الله عمر ابشيرو حبناكا ترسان قولاح وسيرادا حكومة دا سوماليا حليبان نكا ترسان لبادا اقل اي بارلمان كا سوماليا قار كمدا دادكا وكومة تلو كرسيقا قولاح الشعب كا حليبان بيحي ايا مرتي شرف كلا وغهرين حليبان قوليد بيحي عبدي او كهد لي مدشا دافوركا يا فافاهين كوبان كبحيي شاقادا او قبان دونا حفيز كما تلاد ددوينها دادكا او كما تلو كرسيقا وكفرية اي قولاح الشعب كا بارلمان كا سوماليا وحي نوغنا هاي واحد كعبتان قودهان واد نغا عبتان هدانو بارلمان كان نهاي حلبان نده هدانو ني ادباد نغا عبتان واد نكرهدان نمتع لدين وانوغنا حانتا يدا waxaan lagu eedeynayo waa laga yaaba wax kamida in aanu dhalisheeda qaadano waxaad nagu eedeysaan laydin maarko waxaad nagu eedeysaan telefoonada xiratan waxaad nagu eedeysaan wixii laydin doortay ma qabataan arinta een garowshiyaheeda waa leen laakiin sababteeda ka muhiimsan garowshiyaha sababteedu waxa weey sababteeda waxa leey dadweynaha leey sababteeda dadweynaha leey xildhibaanka awoodiisa dastuuriga iyo tiisa shakhsiga iyey idinkoo la qiyaasaya xataa awooda qaran iyo halka aynu marayno xildhibaanka wax badan oo awoodiisa ahayn baa dhakada laga saaraa lagama saaray ee kaliya waa lagu culaadiyaa lagu maagaa diiqad iyo cidhiidhi lagu galiya taas waxay keentaa aakhirka xildhibaanku in xataa wixii yaraa uu qaban kariyo uu jiraa waa kulay kulay ma eed la aanay sidee bal waxaad yeeshaa kan soo booqanaya qeyladan marka aan jecel arintaa idinka laftiinay inaad ku noqotaan intaydan xildhibaanka uu iman ka hor ina tarahan xilwaanku muxuu qaban kara arintaa muxuu ka qaban kara wax badan oo wax ka qaban kara jira oo ma soo iyo wax badan oo waxba ka qaban kareyno awoodiisa ka baxsan iyo mararka qaar waxyaalo aan gar loogu lahayn marka waxaan soo jeedinayaa si aanu xafiiso badan idin ku furnaano ku hadlayaa afka golaha shacabka si aanu xafiiso badan idin ku furno aynu isu aragno isu nimaadno arintaa hal leego oo dib hal loo eego oo markay ugu yartay xafiiskaasi hal la yidhaahdo xafiiskaasi bulshadu u furan yihiin intiina markaa shaqaysaa dee wixii contribution uu baahday haddii cid la caawinayo idinka inay idinka bilaabato geesta kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka uu ku matalo kursiga golaha shacabka xildhibaan guleed biixi cabdi waxaana ay soo dhaweeyeen xafiiska cusub ee ka shaqeyn doona danahooda waxaa waxyadna lagu farxaa oon u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta kale xildhibaanada labada aqal inay go'aankaasi ku dhiiradaan oo talooyinkaas maxaan kugu dhahday tallaabadaas oo kale ay qaadaan arrintan batalaada annagu haddaan nahay machad dhalinyarada deegaanka ama maxaan kugu dhahday somaliland iyo waqooyi halkan ku sugan waxay aasaaseen machad dhaabmistii la yidhaahdo oo inta ugu badan ka shaqaynayay arrintan uu xildhibaan guleed biixi cabdi uu ku dhiiraday oo ahayd matalaada xildhibaanada iyo dadka ay matalaan sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo maxay tahay waxaa jira baahi badan oo dhalinyaradu qabaan horta aad dhalinyaradan aad waa youth advocate baan ahay oo ay ka mid tahay xitaa hadduu shaqo soo helo inay ku adkaato mararka qaar inuu helo damaanad cid maad aragtay muxuu ahaa matalaadiisii ama xildhibaankiisii ay ku adagtay inuu gaadho albaabkiisii marka sharaf bay noo tahay xildhibaanada albaabkaas noo furto wixii dhalinyaraha u baahan taageera annagana waan kugu soo xidhaynaa sidoo kale waxaa madasha munaasabadda sidoo kale waxaa madasha xalfadda sidoo kale waxaa madasha daafurka xafiiska dadweynaha kelmado kooban oo dhiirigelina ka jeediyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo aqalka sare iyagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo wanaagsan uu qaaday xildhibaan guleed taasi oo isku xiraysa shacabka uu ku matalo kursiga golaha shacabka iyo sidoo kale dowladda waxaan filayaa in guuleed biixi howlaha xildhibaanima laga rabo inuu fuliyo waay ugu horreysa matalaada dadweynaha soo doortay in lala shaqeeyo isaguna uu guto waajibkiisii tan uu guuleed ku dhaqaaqay waa mid aad iyo aad u fiican fikrad ah dadka ummadda badan ee maxaan ku dhahay kala irdhoobay si loogu soo celin isku soo celin lahaa sidii shaqadii ay u noqon lahayd shaqa xaggana ka socoto halkaana ka socoto marka xildhibaanadu waxay xildhibaan jaamac iyo wasiir axmedba waxay runtii ka dhawaajiyeen inay runtii mas-uuliyad culus tahay in xafiiskaas iyo furnaantiisa iyo sida loo joogtaynayo shaqadaas ay hawl culus tahay waana la qabaa culayskuna halkaasuu runtii yaallaa
إن النقطة مال هرسادة إن النقطة وحدة بدن يكون ضيدان وديان كستله أو كنستوين سي وجوه الرئيسي أما بلشادي وجوه الرئيسون صهر فريستاي النقطة أو سؤال إنه ويديزة ونوجا جوابنا فرصة بينات هاي فرحات بينات هاي مسؤولية بينات هاي وأنا كمان سنت هاي هذا الكعاو ولا سواق جابنا يا اللي بقى كم بقاعدين هنا ذات كأد ما تشيد ذات نصيب له ذات نصيب له ومعناها كان نصيب بدن إن بدن كان نصيب بدن وعي مركا أدين كانوا وعيدين هم بالغيرية وأنا ما سنتين وقدم بين حلبان عبد الله عمر أبشرو وأه قدومي كحجينكا لبعض قلاح الشعب كبرلمانكا هي بوجادي دافور كحفيز كما تلادة وحنا قدمان حلبان هذا لبعض أقل وقب باقي إني كود ديدان حلبانكا إسلام مركانا وكو كان قندونو حلبان هذا فرندونا حفيز كما تلادة دوينها سئي أودجستان بلشدة أي كما تلان كراس قلاح الشعب كي أقل كسرة سدح شقوح حلبانك شاقي مدب oo xafiiska loo furay waa u jeedin matalada iyo xiriirka dadweynaha waa laakiin xilibaanku wuxuu qabanaa shaqo ay xukuumadda uu la xisaabtamo wuxuu qabanaa in shuruucdi wadanka uu in dib ugu isku sameeyo uu shuruuc uriyo shuruuc aan saxiyo shaqooyinka xilibaan guuleed bixii uu qabtay laakiin caaw wuxuu ku daray midii anaga dhamaan naga maqreed oo ah in xafiiska matalada iyo xiriirka dadweynaha la sameeyo marka xilibaan aad u maasan tahay shaqadan shaqo bilaaw ah waaye waa jireen anaga xilibaan xasan macal xilibaan isla ahayn warqad in status message jirno ah la office of abshiro xafiis oo sameysan jiray laakiin warqadu ku qornay oo markii dadkayga u baahan yihiin ana wax u qabto warqada in status way sameysan tahay laakiin xafiis toos ma jiro warqadaasan wax ku garaacadeen waa dira markaa saasa wax marka shaqaasa qaba jirnay لكن ما أنت ورقدين وإيمانه حفيز كرتوس وبهذا عوان بلا بدونا شقداس عبد القادر محمد CBA مقدشو